كدب شرجرا دوسو ذجرا مانتا يو قبتين وزير كي وزير كحيان كوزارة دا حنانا دا حولها ديرتا يداق حكومة دا فدرال كي سوماليا وحيسو ذجرا وسو دوويين قوان كي دولة دا بغرطوية دا سعودية كي كوما منوع داي ان دوحوش لغدو في سوماليا لغيو دا الكيدا وزير كوزارة دا حنانا دا حولها ديرتا يداق حكومة دا فدرال كي سوماليا مدني سعيد حسين عيد ayaa sheegay in dawladda Soomaaliyeed ay soo dhaweeyayso go'aanka dawladda Saudiga ay ka qaadatay wuxuuna wasiirka sheegay in dhoofinta dhuxusha Soomaaliya ay dhibaato weyn ku tahay dalka Soomaaliya gaar ahaan xoolaha isagoo tilmaamay in go'aanka boqortooyada Saudiga uu faa'iido weyn u yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dawladooda waxa la ognahay in Saudiga uu ka mid ahaa meelaha waaweyn ee dhuxushaasi aakhirka la geeyo ilaa dadka Ameerika ay mar jiray go'aankaas ay gaadhay dawladda Saudiga wuxuu qayb weyn ka geysan doonaa inuu badbaadiyo dhirta Soomaaliyeed sida naxariis darrada loo guli jiray loona geyn jiray wadamadaas ay u dhoofto go'aankan wuxuu badbaado u yahay xoolaha Soomaaliyeed iyo daaqa Soomaaliyeed dhirta Soomaaliyeed oo dhibaato weyn ay kasoo gaadhay qaab loo si naxariis darrada loo guli jiray waxaan rajaynaynaa inuu wasaaraddan xaaladaha xoolaha daaqa oo mas-uul ka ah khayraadka xoolaheed iyo midka daaq iyo dhireed inuu in dhibaato weyn ay kasoo gaadhay arrintaas aada iyo aada uga mahadnaqaynaa dowladda Sacuudiga waxaan ugu baaqaynaa wadamada kale ee walaalaha ah iyagana وزير كحجان كوزارة حنانة حولها ديرت يداق حكومة فدرال كسومالية حلبان عبد الناصر محمد جارني أي وجو باقي دتك كهولن دو فينت دوحش الصومالية إن يجوجان وحن سدوا كلا وباق ودري دتك عاد استيجرست ديرت الصومالية سدوا وشجعي دتك دنبيل ياشا شرع وجو قبنايو وقفك الربا إنه كجنح سدوا دوحش الصومالية ودرت حاله فيه دلك الدمديس وله فيه قف كاس أيام دمبيلة لكن قف كا لوكالي رواين ودحلو استعماله ودت كسامارية دجده كجرو وكيف شدو دمبي معها محجرة وحكتير سن با نولش وحكتير سن دحشة ولي وحلو وحلو ما رتكر صدا أو لون ولي يعني مركا أنت عنك جد بينه أو صدا دت كهيم بدل كمذا دولده عالم كي أنه ليه نك جارينه waxa weeye loo kale la mamnuucin sharci darana ma aha kuwa markay soo diiwaan gelinaya sharcigu u saamaxayo waa kuwa gudaha ka shaqeysanaya waa aragteen maalin walba intaas oo ina tareeba soo gala Muqdisho oo la xul wada lama mamnuucin taas ciidamadu ma qabtaan ciidamadu sharcigu ma qabtaan lama mamnuucin sababtoo ah waa loo baahan yahay kuwa waa loo baahan yahay mana xaalufin kartaba dhirta dalka haddii isticmaalka guduhu ma xaalufin karo waa xaalufinay waa iibka dibadda way waana kaas kala xaalantimay wixii ka dambeeyay burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya waxaa jiray dad badan oo ka ganacsanayay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya ee dalal badan oo Saudiga ka mid yahay taasoo qayb ka ah xaalufinta dhirta iyo nabaad guurka deegaanka waxaana dhawaan qaramada midoobay qaraar tirsigiisa uu yahay 2082 ay ku mamnuucday dhoofinta dhuxusha Soomaaliya Ibrahim Gudley Saxaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho